shirkadda maamulsha kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Dayibe, sidoo kalena dibadda u dhoofisa hilibka lagu qalo kawaankaasi xoolaha oo kaashanaysa hay'adda khayriga Global Ihsaan Relief, ayaa maanta dad barakacyaala oo gaadhaya 2,000 oo qoys gaadhsiisay deeq xoolo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadkaasi dayarta inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaana deeqdaasi xoolaha u qaybiyey maamulka shirkaddaasi Axmed Faarax Cadare, ahna guddoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Dayib Cabdirasaaq Maxamed Maxamuude. Waxaanay ka warbixiyeen deeqdani joognaa xaafadda Edinmey oo ka tirsan Burco IDBski, iyadoo aanu jecelay farxadda iida inaan kala qayb qaadano oo aanu u wadno shirkadda Dayib oo ka wakiil ah muxsiniinta walaalaha Global Ihsaan oo soo gaarsiiyey sanad walba keena udxada si loogu qaybiyo dadka muslimiinta walaalaha ah ee aan fursad fiican u helin inay cadka sanadkiiba balaadee ku celin noqoto. Saa darteed waxaa muhiim ah ilaa 2,000 oo qoys qiyaastay marka guud ahaan tirada guuda lagu talaga waa 3,500 oo qoys, laakiin xaafadda maanta ah qiyaastay ilaa 1,800 malahaasi ku dhawaan saasa iga muuqata. Insha allahu tacaala aan u qaybin doono taasi oo aanu leenahay walaalihii Global Ihsaan ilaahayd ka jisaysiiyo. Waa taa arkaysaan maanta indhihiino insha allahu tacaala shana waxaan leenahay waxaanu qaybinaynaa aynu soo gaarsiisay guud ahaanba 300 oo ariya, 54 neef oo lo ah, iyo 12 neef oo geela, taasi oo loo qaybin doono dadka masaakiinta insha allahu tacaala. I'm going to speak in English for the benefit of our kind donors from Singapore. We're here to distribute on behalf of Global Ihsaan Relief. They have donated our brothers and sisters of Islam from Singapore. Waxaan halkan ku qaybinaynaa deeq isugu jirta 300 oo ariya, 54 lo' ah, iyo sidoo kale 12 geelo oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka barakacyaasha ku nool xaafadda 18 ka meeye Burco. Waxaana deeqdan soo bixiyey hay'adda Global Ihsaan Relief oo kaashanaysa shirkadda maamusha kawaanka xoolaha ee Dayib dadka barakacyaasha ku dhaqan xaafadda 18 ka meey ee magaalada Burco ee ka faa'iidaystay deeqdaasi xoolaha ayaa u mahadnaqay shirkadda Dayib iyo sidoo kale hay'adda Global Ihsaan iyo cid kastoo kasoo qayb qaadatay deeqdan xoolaha. Waxaa halkan caawimo wanaagsan oo taakula nagu soo gaarsiisay shirkadda Dayib oo ka wakiila Global Ihsaan. Shirkaddaasi waxaanu soo gaarsiisay hilib dadkan oo ah dadkii ay xoolo ka baxeen sanadkii 17-kii. Ilaahay adiga jisaasiyo, ilaahay miisaanka isagu siduu isagu idiinsiiyo isaga garanaya si xadiibago xasanaadkeeda ayda siiyo. Annaguna waanu idinku mahadcelinaa aad iyo aad baa u mahadsantin. Saako ay ciid ulodxaa tahay maalintii labaad oo farxad ay dadku ku jiraan, waxaa farxad labaad noo ah in shirkadda Dayib ayna soo gaadhsiisay hilib 300 neef oo ariya, 54 lo' ah, iyo 12 geela hilibkoodina soo gaadhsiiyeen, oo ay kaga wakiil yihiin shirkadda leera Global Relief ay kaga wakiil yihiin iyaga iyo qolada soo bixisay iyo dhammaan dadka muslimiinta caawimadaa soo geystayba. Waxaanu leenahay ilaahay hayda siiyo.